madaxda oo meesha jooga maxay waxaan waxba ka jirin oo aan run ahayn oo ay og yihiin inaysan run noqon karin ay dadka ugu sheegaan macnaha xisaab ilaahay anagu taayadii magaranaysaaye waa in badan waa isku daynay waa noo suurageli weyday inaan madax anagu soomaaliyeed sinaba howla kaatay aan la xisaabtano tii ilaahay iyo inay dadka ka xishoodaan iyo xaqa lagu leeyahay inay ka cabsadaan saddexdaa shay horta bal maxaa u diiday wax aan soconayn hadda wasiirka gaashaandhigga asaga ka horreeyay xitaa waxaad ogeyd inuu lahaa si aan ula kac ahayn ayaa bariiskii iyo cuntadii askarta loo cuno si aan ula kac ahayn macnaha fiiri uu kas weeye ma leh dad baa wax musuq maasuqay ma leh dad baan la xisaabtami doonaa ma leh khalad baa dhacay ma leh laakiin wuxuu leeyahay si aan ula kac ahayn baa waxaa loo cunay bariiska askarta marka waxaan maxaa dadka loogu leeyahay see hadalka noocaana dadka kusoo gaaraya ama waxa ka na yiraahdo qof bini aadan waxa u oran karaa aysan waxba ka jirin iyo su-aashaa kor noo saaran korenaya horta maanta horta waxaa waaye kooxda maya maajo mayna qabanin laakiin ayaa wax badan oo aas-aas u ahaa doon waa la waxaa ka mid ahaa waagaa waxaa la jiray xoogaho xisbi ama ayagaa waxaa kaloo jiray shada qaranka valid sharciga qof waa la baasge marka maanta saacadda laba sano ma jiro sharci xeer ah oo one person ma la baas kii horena lama hagaaji waxba lagama mana xasanna ma aqo mid cusubna muusas guddigii doorashada qaranka xasan oo qaran maanta waalaka laba sano wan at the same time wuxuuna leeyahay door voter registration ayada waaba noo waxaa la rabaa sharciga xisbi diiwaangelin qudishama meel kalo dhinacna maamulada puntland ma ogolo maamulo wax voter political consensus isfahan siyaasadeed oo maanta kaleedyada oo isfahamkaasoo dhisan in la wada oo hal dhinac la aado ama meel kale la aado isfaham oo maanta kale wax xisbi qaran ah oo jiraayana ma jiro yiraahdaan saa a la yaab lala yaabay ilan dee dalaanan guddi doorasho lahayn dalaanan xisbiye lahayn dalaanan sharciga qof iyo dad dal aanan la diiwaan gelin dal ay political consensus stakeholderka siyaasad soomaaliya dal aanan sugan karin banaankeeda qof aanan lagin laba sano u dhammaato meelaha la sugao gacaha tataagaa yiraahdaan ee codan qabanayna waxa waaye wax ka duwana u yaal oo bob iyo afgambi wax noocaasa u yaal marka yaana lagu daalin maanta un ka dhic maalin xisbiyada lagaciyada doon xitaa dadka ma tirakoobka degay wax walba lashay markaas un baan ka hadli doonaa maanta waa inaan hadda hadalnaa nimanka hooda ee bobka taas waa in xooga lagu bob iyo moryaanima arag marka taastaas beesaba u male maayo qof su-aasha madaxda ugalaha waxaa waaye waa caa madaxda soomaalida sagaciya ayadoo been dhaaf saddex jeer oo la jibaarin shalay uu qori kara ayadoo isagoo xisbi u diyaar garow sharciga doorashada la baasgareeyay guddiga doorashada qaranka oo la lahaa war doorasho aan qabana probem taa hadda ah magaalooyinka madaxyada laga qabta marinaayo uu ka galow mooryaanimada kat qoriga buu maanta wuxuu laleeyahay taasan wuxuu ku qaba waa un waxaa waaye nooc nahaabnimada iyo beenta waxaanan saagan yahay laba sano anoona waxba ii diyaarsaneen doctor maxamed oo walaale aad baad u mudanta doctor maxamed oo lixda bilood oo laleeyahay doorasha lagu qabanaya oo maaragtay maamul goboleedyada anigu isma lihi lixdaa bilood xitaa hal saac oo kamid a haddii aan la seexan oo dadka shaqada ahaya aan la seexan xitaa u malayn lahaya in la qaban karo saddex sano ayaa doorashadii qof iyo codka ahayd ee puntland soddon iyo saddexda degmo ka dhacday saddex sanoay socotay doctor maxamed o waxa kan la yiraahdo dadka tartamaya laftirkooda xeer hoosaad iyo dastuurka in lagu noqdo oo magaranaysaaye wax laysla qeexo doorashooyinkii guddiga in la helo xisbiyada tartamaya in la helo dadkii in la inform gareeyo hadde hawsha taalla walaalle hawl ma ahan lix bilood lagu qaban karo waa ujeedaa dadka in la rabo in la dhaco laakiin hadda nimankan maamul goboleedyada haysa sida axmed madoobe iyo qoorqoor iyo u malayn mahayo in ay yihiin niman la dhici karo ma ah niman ayaga waxa inta la dhaco lama roqsado lama roqsan karo ma ahan waana og yihiin cidda loo socdo inay ayaga tahay waa la socdaan in ayaga meesha la dhaafiyo inay taargetka xasan sheekh maxamuud ay tahay oo uu rabo inuu geysto jubbaland ninkan hadda ra-iisul wasaaraha laftirkiisu rabaa inuu jubbaland geysto ninkii hadda nise uu magaranaysa kasoo bedelayna wuxuu rabaa inuu galmudu keeno marka wuxuu rabaa inuu saa wax isugu qoofasho marka iyaguna waa la fahansan yihiin shaxda nimankan oo labada oo maamul goboleedyadaas shaxda ninkan uu wato waa la fahansan yihiin waa ku mahadsan tahay deeqow waa ninka layahda maxamed oo walaale sidii fiicnayd oo aad hawshaas halka u dhigtay hinde iyo talow cabdisalaam baa soo horreeyaan fiicnaya anaa soo horreeyaawaa lagu maqlaa hindana aad baan usoo dhaweynaa salaamiga horta dhammaan dadka kor saaran iyo dadka hoos joogaba horta galkan aad ka hadlaysaan maanta oo shalan aan ra-iisul wasaare ninka leya amse cabdibare ka sheegay oo ka hadlayay kamaanaa warshi isagoo meel khudbad ka jeedin uu yiri
horta galka kan hadda ee wada Xasan Sheekh Maxamuud waa gal isaga ka kan bilowday kuna dhamaada. Aniga waxaan aaminsanahay labada sano haddeer harsan ee dawladda laba sano horta way dhamaatay. Xasan waa barnaamijka uu ka soo bilaabay markuu xilkanka yimi, maada uu nin sanad laba afar sano xilka soo qabtay ahaa oo ogaa ma taqaana wuxuu isiri meesha tan saad ku sii joogi lahaa. Waxaana saldhig u ahaa barnaamijkii dastuurka uu bedelay, dastuurkii Soomaali ku heshiisay oo lagu wada joogay waa ninka bedeshay qodob dhan oo xataa meesha ku jirin xuliya qodobkan doorashooyinka qodobka afraad akhriyeen. Qodobkaas oo qodob dibadda laga keenay waxaana laga keenay nimankii mataqaanaa SSC loo oran jiray maamul goboleedyada iyo afartii isaga la socday markaas oo nimanka ka dhaadheeyey. Marka arrintaas uu ka soo dhambalay wuxuuna siirisay ku sii joogi kartaa meesha tan. Marka ayaga yaanti wuxuu ku qanciyey inay mataqaanaa walaal sano ugu daro sida ninka Xamadoobe iyo Koonfur Galbeed oo markaa doorashada taagnayd. Laakiin maanta waxaa muuqatay in waagu ku bariyey oo isagii ruuxdu sida hadda ay sheegaysay British Mission oo Romeshan ka saaro. Marka galka kan anigu hadda isleeyahay waa gal Xasan kana bilowday kuna dhamaada meel uu socdaan doorashada laguma qaban karo. Doorashadu waxay u baahan tahay mekaanism badan bay u baahan tahay, waxay u baahan tahay miisaaniyad. Miisaaniyad ma jirto, ma jirto sharciyo aasaasi oo doorashooyin la aasaasay, ma jiro guddi doorasho, ma jirto waxa Soomaali maanta heshiis ay ku tahay oo doorasho oo maamulada. Marka Xasan doorashadu qabanaya aniga hadda waxba jirtaba dhici kartaba waxaan soo lahaa waa doorasho uu rabo inuu ka qabto 17-ka degmada gobolka Banaadir afgooyo xataa kan iska qaban karo ma aaminsan. Marka arrintan waa arrin noocaas ah, waxaana u muuqatay inuu xilkaas isaga sii joogi karo. Haddan doodu waxay u muuqataa inuu leeyahay aniga ilaa doorasho qof iyo cod ah dad lasoo doorto doorasho lagu keenay baa anigay bedeli karaa. Waana waxaa mataqaana hadda ka socda barnaamijka soo wax watasa. Nimanka kan hadda sheegaysa ninkan la yiraahdo iyagii maamul goboleedyadeena maanta waa ku iyagu dib isu taageen waxbay fahmeen ba isla tahay. Andilo shirkii waa tilay isugu yeeray shirkii way dheen waa tuu baaqdo hadda dib loo dhigay bila halkaasay taaganta waxa le loo joojin mayo. Marka doorashadu dee waa iska muuqata Xasan wuxuu rabaa meesha inuu iska sii joogo oo mataqaana uusan meel looga socon. Marka aniga labada Soomaaliya waxaa saddaas ku soo koobo hadalka doorasho ma ka dhici karaa Soomaaliya. Aniga absolute maya baan leeyahay. Midda kale oo aad weydiisay haddaaye waa tiri maxay madaxda Soomaalidu u sheegaan beenta shacabka Soomaaliyeed. Aniga da waxay la taagan nidka Soomaaliya wada horta siyaasiyadda Soomaali dad mataqa dignity ka dhintay weye dadka dunka. Qofka siyaasiga hadalkiisa waa la qiimeeyaa waxaana dunka guuya. Laakiin Soomaalidu been iyo mataqaanaa dad kale kama xishoodaan shacabka been bay meel kasta la taagan yihiin. Marka inaan saan oran waa idin soo koobaya ku socda wixii kaloo waa mahadsan tahay Cabdisalaam, waa mahadsan tahay kole. Waxaa ku xigtay Hinda, ku xigtay Hinda soo dhow. Asalaamu calaykum Cabdullaahi Raxmed warsameanage obax kulligeen intagii wiilka daad Maxamed kulligeen jurnaali waaidin wada salaami dhammaantiin ama ardaymaan dhahaa magacaasay jeceshahay dhammaan waaidin kole. Waxaa laga hadlayaa arrintan idinka doorashaa ka hadlay aniga, laakiin waxaa ii muuqato Xasan iyo xulafadiisa dalkaba inaan uu su-aalkaas oo ku dhammaanto oo la kala qaybinayo Soomaaliya. Ani taasaa ii muuqato. Waan idin sababeynayaa shacabkii waa shacab kooma ku jiro waxba ogeyn adduunyo kalaa la raaciyey maxaan cunaa intaa wax ka helnaa see wax yeel fikraya qatliyoonkoodi dal iyo dad iyo wax ka u muuqdana malahan run tee Xasan iyo xulafadoodana say rabaan yeel. Waad aragteen ninka Uganda madaxweynaha isagoo awr fadhiya oo ninka dhahaya Soomaaliya waa dad gaajaysan oo tuugsanayo oo Xasan iyo xulafadiisa nin runti. Marka walaalayaala waxaa waaye meeshan Xasan iyo xulafadiisa kalama reebada jirkooda soo keemin waa dameer iyo labadiisa dhowada igiin runta haddaan ka hadlo. Aniga waxaaba ii muuqda Soomaaliya jiritaankeedii amad waxaa ku jirtay Ilaahay gooni waaye subxaana watacaala isaga awoodda leh. Laakiin mada ii muuqataa bas idinka doorashaaba ka hadlaysa waan idin soo waa mahadsan tahay collaboration waa mashquushay horta soo dhawaada dhammaantiin waan soo wada dhaweynanaa nimayo horta dalkani doorasho waamaadsan tahay horta dalkani doorasho 2026 waa ka dhacaysaa Xasana la weydiin maayo Xamsena la weydiin maayo hadda Xamsi awalbuusan waxba awalba meesha uusan ku hayn. Waxaan aragnaa hadda dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan hadalkiisa waa ignore gareeyeen, hal mid wax soo qaaday male, anaga keliya hadal hayne. Hadalkiisan cid wax qiimeyna sixitaa ma jirto, sababtoo ah laba sano hadda caawa haya xilka bila keliya uga harsan. Haddaan caawa dhaho ninkaasi labadaa sano uu xilka hayo, hal wax qabad oo aan dhihi karo waa qabtay oo asaga ixda u tirtay alleleh ma hayo. Dagaalka faraha badan oo qof walba u sheeganayo
qariyaha ciidanka sheegay dhamaan ay wada sheeganayaan guusha madaxweynaha yiri nagriye waxba asan kuma lahayn mideeda kale dagaalkan ayagu wax xitaa ma bilaabin dagaalkan ee reer yiiraan oo caruur badan inta jid loo galay la laayay horta ka dhashay kacdoonkii reer yiiraan hadde hadiiba sida reer yiiraan ay u wadeen xaq u dirirka hayo Soomaali oo dhan ay garab istaagtay loo wadi lahaa waaba qurux badnaan lahay laakiin markii siyaasada lasoo gashtay ee maalin walba dagaal walba aad naqlisid sargaal ciidan baa maxay aheeto maxay la dilay ama maxay la mishimay kaloo maqlaysid hadda mid maxkamada maandhood wax hortaagna la yiri xasan tuure isagaa mishimay oo taliyihii ciidanka kumandooska dana marka shan sanaana lagu xukumay waana gacan ku dhiigla weyn argagixisadan xiriir weyn la leh nidaamkeenina cadaaladana waa noocaas marka waxaan leeyahay aniga shaksiyan meeshani aadiyan adeer xasan aynaan sheexa lagu ku hayay ama dowladda baa waxay aaminsan siyaasadda arrimaha in lagu guuleystay siyaasadda arrimaha lagu guuleystay waa xaggee sootan dalku qariiban yahay siyaasadiisa arrimaha dibadda ma Itoobiyaan ka guuleysana awalba baadil bay ahayd hadda waxaan ayaa fiidiyo madaxweynuhu leeyahay soomaaliya hal cadowey leedahay oo argagixisada ah haddana waxaan ayaa fiidiyo kale u leeyahay soomaaliya laba cadoweel hadda xasan horta imise xasan baa jirta anuu yaabaye xilligiisi doorashada ka horna wuxuu dhihi jiray waa ogeyn haddana wuxuu leeyahay waa 10 jeer oo min 30 daqiiqa u ahaa hadalkiis xitaa qiimo ma laha marka siyaasadda arrimaha dibadda ee uu ka guuleystay Itoobiya maanta waxaan arkaynaa xitaa ergeyga United Nations Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ka hadlaya xaalada Soomaaliya halkaas la maraya xasan halkaan dadku ugu sheekeynay Itoobiya cadowga Itoobiya iska dhicinayna Itoobiyan maxay aheeto baddeena qaadanayso 30 sano dowlad la'aanaha Itoobiyana waa jirta bal ma baddahaas aan xitaa dowlad xoogan xitaa hadasho aan jirin ee baduhu saas sida tan iska hayo qashinka lagu shubi jiray Itoobiyana ma soo haweysan jirin marka bad hadiba la iska qaadan karo hadda adduunka dhan ba dowladaha quwadaha waaweyn oo balaayada haysta baa adduunkan dhan la wareegi lahaa oo gumeysi labaadna gashan lahaa cidna cid xoog iyo dhul Soomaaliyeed cidna ma qaadan karto waxaan rabaa inaan idinku soo gabagabeeyo waxaan aragnaa dalkii arrimihiisu gudaha halku marayo 2 sano khasaare ah oo Soomaalidu ka khasaartay oo shaqo fiican la qaban lahaa dowladda hadda korisana waaba mucaaradsanaa xillina waa la shaqeeyo wax unbay qabanaysa fikrad bay la imaanaysa bal xaafis dhistaya bal wada dhistaya bal maxay aheeto wax un samaysaya bal fikrad iyo ciidan dhistaya wax unbay la imaanaysa oo curino ay waxitaa wax qabad ay ku faani karaa hadhun u noqon kara caawa xasan wuxuu ku faani karaa kaliya masaajid Cali Guduud kaliyan xurriyad tuulooyinka ka agdhow marka waxaan lagu tirinayaa lagu leeyahay tuulo hebel baa la qabtay magaalo hebel baa la qabtay balaaya la qabtay iyo waa tuulooyin isku dhagan dhamaanto ciidankii xooga dalka Soomaaliyeed 5,000 maanta Eritrea lagu soo toobray wallahi waxay daadsan yihiin ayagoo dhan waxay ku soo biireen qaarna ciidamada Puntland qaarna waxay ku soo biireen ciidamada Khartoum oo deegaanadooda aaday qaarna galmudugtaan iska dhex joogaan halka ciidamadeena maxaa saa u galay ciidan khibrad 5 sano dhowr sano la soo tababaray tababar iyo dhaqaale lagu baxshay waqti la gashay inay maanta sida tan yihiin oo kala yaacnahaan oo madaxweynuhu xitaa hortood intuu yimid yiri Soomaaliya markaa tagtaan laba fikrad baa idin bana inaad ciidanka ka siimid ahaataan iyo inaad dadkiina dhinac ka raacdo waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxa sida tan lagu leeyahay shalayna waa arkinay ciidan Soomaaliyeed oo bac cunto ku qaadanayo diyaarad raacaya oo la leeyahay wasiirku leeyahay diyaarad intay sii socdaan bay sii isticmaalayaan hadda waa diyaarad waxay raacayaan nod gaar ah inuu yahay marka waxaan idin leeyahay dalkani cidnana uma maqna ceelnana uma qunda anaguna waxaan ku jirnaa Xamza hadle hadda Xamza hadalka wuxuu soo kordhinaya waa meeshii ugu xumeed musuqmaasuqa hadda dowladani leedahay waa la dagaalamaya 2 sano adduunka ma dhicin 1 sano iyo dhowr bilood inta qof ka bilaabo dabla ciidan inuu ku gaaro korneel ciidan adduunka kama dhicin wiilka madaxweynuhu maanta waa korneel Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud musuqmaasuq marka uu leeyahay oo dadka qaar ku qabsanaya oo ku sharaf dilayay oo uu ka mid yahay koofiyo hadda madaxweynaha galmudug u sharaxay oo ah maxay ahayd si maxkamada dacwad loogu fursay isu ugu tartamin waa waxaas oo kale musuqmaasuqna wuxuu yahay xafiisyada dalka ugu sareeya
marka waxa idin ku soo gabagabeynaya inkastoo gabagabadeedu iska badan tahay dalkani laba sano kadib waxaan rabnaa doorasho insha Allah 2026 2025 dalkani doorasho waa ka dhacaysa xasan la weydiin maayo lana la weydiin maayo qofkii rabay inuu soo qabsan ka dhana problem waana ka dhacaysa insha Allah laakiin waa doorasho heerkii ay tagi jiday inuusan ka soo qayb galin xasan uusan talo ku lahayn uusan fikir ku darsan karin baadama uu dalkii iyo midnimadii iyo wixii dhan uu laalay dadka Soomaaliyeed oo halkan ku jirana fikradooda horta aad baan u helay in horta markii koobaadi dalkani uusan ka dhici karin wax la dhaho qof iyo cod bishan lixaad weeye markii lagu balamay hal bil kariya naga xigta golayaasha deegaanka dhammaan isteediyada dalka oo dhan laga qabanay doorasho qof iyo cod waana bisha 9aad marka lagu balamay madaxda isteediyada in lagu doorto doorasho qof iyo cod dhamaantood shaqadeena laguma jiro xitaa ma muuqato in doorasho qof iyo cod xilligan dalkani gali karo Puntland baa qabatay waqti badan ay ku qaadatay lagula dagaalamay runtii dadkeedu ay wacyi gashanayeen markii ugu horeysay ah haddana wasaaradda arrimaha gudaha Puntland waxay ku jirtaa in saddexdi degmo ee aan laga qaban doorashada qof iyo cod in hadda la dhameystiro dhawaan baan la qabanayaa dadku kaarakooda waa haystaan dhaqaalihi waa loo hayaa dhawaan bayna dhammaan doontaa insha Allah arintaas marka waxaan idin kaga baxayaa Puntland waxaan rabaa mowduuc ka baxsan inaan hal mid golahan u cadeeyo dad waxaan arkayaa dadka reer Puntland idea ay la yimaadeen oo runtii qurux badan oo runtii mudan in lagu bogaadiyo oo runtii mudan in la dhaw tankis oo ah Puntland Fairest runtii waa fikrad qurux badan waxa dadka qaarna waxay ka doodayaan meel dhow dadna waxay u fakarayaan meel fog Soomaaliya waxay u baahan tahay hoos maanta in laga soo dhiso in waxay u baahan tahay tuulooyinkii la soo dhiso in hoos inta laga soo dhiso kor ilaa kor loo geeyo iyadoo korna maanta ay noo jirto hadii dadka reer Puntland ay dhahaan Puntland Fairest danaha Puntland baan ka shaqeynayna horumarka Puntland baan ka shaqeynayna accountability-ga Puntland baan ka shaqeynayna maxay ahayto wax walba horumar oo maanta jira inuu sii horumaraan ka shaqeynayna sababta loo dhibsanayo anuma garanayo hadii laakiin loo dhigay in Puntland Soomaaliya ka go'do haddii dowladnimo 34 sano waqtiyan ma ahan 34 sano waqtiyan ma ahan hadii 34 sano kadib aynu wali sii maweelana oo ay leenahay dowladnimo cusub baan ka sugannaa xabar xaq Puntland waxa loo leedahay waxa xaq u leedahay in Soomaaliya ka go'do sababtoo ah Puntland shidaal baa ku jira macdan baa ku jirta wax allaale wax kasta maanta laga helaya laakiin waxyaabaha qaar u xayiran inta jilib la horeynayo oo Cali Dheer oo biri noqonaya wasiirka diinta iyo awqaafta dowladdan Muqdisho ka dhisan sida uu ku noqday Muqtar Rabo Cali Abi Mansuur oo biri Cali Dheer ku noqonaya mahad kalaftay inta taas ay dhacayso Puntland ma sugi karto dadka reer koonfur waxaan leenahay walaalayaa hadii dowladnimadii Soomaaliyeed iyo qarannimadii Soomaali maalinba shaqsi meel la aadayo maalinba la leeyahay Puntland waa laga soconaya loo joojin maayo annagoo ku doodayna dood fadhida oo dastuuri ah oo ah war waxaan aynu ka heshiino Soomaalidan hore waxay u tiri waraa heshiino awaa ay ahayd aan wada hadalna waa aan heshiino oo intaa la diidan yahay 34 sano caqli kale nooma dhimana waxaana hore u sheegay caqli kale nooma dhimana haddii Puntland marka horumarkeeda aan ka shaqeynano oo Puntland waxyaabo badan hadda waa ogtiin mashaariicdii siyaasad baa loo dhigta 34 sano kadib mashaariicdii horumarineed xitaa caafimaadka isugu jira iyo waxbarashada isbaara loo dhiganayo shahaadada isbaara loo dhiganayo alla ilaahay meesha dawladda kama soo socoto Soomaaliland baan wax yar tusaale idin ku siinaya anoo idin kaga baxaya Soomaaliland mashaariicdeeda waa qaadataa anything oo dawladda dhexe xaq ku leedahay waa qaadataa Soomaalina waa ka go'da xaqna uma lahan dee xaqba uma lahanba baadama ay go'do in ayadu ismaareysay ahayd marka Puntland wadada Soomaaliland iyaduna aan marin waxaan ku fadhinaa war 34 sano dowladnimo socon weysay hadii la rabo in la qurxiyo welcome hadii sida tan ku sii socodana Puntland go'aanka maanta ay gaadhay waxaan u dhaqmaynaa sida dowlad madax banaano kale waan wali arkaa go'aankaas inuu yahay go'aan jilicsan waan xasan aqliga u soo celinayo 34 sano aan aqli noo soo celin doonin
حق دولتنا الشعب كده ديار وحجين الصومالي هقول مركا بولتيشن وكوس الشيء انت اصلا وموضوع عن كم بحثنا مركا وكوس الشيء عبد الله هل سؤالك لا يا ولا لا ما حصلت لقمان وشود وينينا لكن هو دولته لكن هو لقمان وهداي دولته نوتميدو وحي نوتري ليبريشن بعدنا هي بين نوتري هو هذا يوكاتك ان الله انكسر هو وين نعقولنا هاي أما أنا شعاف ما أضغط عبد الله يا ربي عبد الله هدي حسن لا بس أنا لو قد دروا كره ليش لا هذا معناها لا بدك كل باتني جديد هل عضي هل قف وأنا قارشي أشياء والشباب كوحري تاشن كويت وما حسن تاعي شباب مشروع لدورت متشرو تشوتشي إلغان شباب باندل كان كحرين لنا أفر سنو شباب دل كان والله حرين كرا شقبلا والله قبان كرا محيا تقف يعد أفر سنة دل كان هدي سيسح وحلاقة قبطو هوس لغسو إسو walla qaban kara laakiin aqliga soomaaliga hadda adiga ama dad kale kula midka ay qabaan ba ah 4 sano al shabaab ku xoreen waaye 2 sano ku xoreenaya hadda walaal dadkan dad waaweyn aqligana laga ma hadi kado al shabaab oo wasiirki diinta uu yahay muqtar roob oo ali abi mansuur horta al shabaab kala dagaalamay dood baaba ka taagan be qof aanan qarsan fiiri wiilka yarka marka la khaldo oo aan dhigi karno waa la fikir khaldayo de maxay garowshiyaba loo sameyn kara waa nin dhalinyaro ah waaba dood waa maxay waaba fikrad fiican oo waaba doodas qilka waaba loo sameyn kara laakiin nin aadaystay dhig umada Soomaaliyeed hoteelada xamar ardayda iyo wasiirada fadhiya qaraa xamar ku dhacay oo intuu meel soo fariistay fiidiyowyada social media waa ka helisa okay waa ka hadlay waxay waa ka helisa oo dhahay murtadiin bandil oo xamar gudahaada ku dhex dagaalamay oo inta haddana si soo dhiibitaanka dawladda dhaxan isku soo dhiibin inuu fikrad bedeshay ogow inuu fikrad bedeshay aan isku soo dhiibin laakiin khilaaf dhexdooda ah iyo dagaalad dhex dhacay sababtoo inuu dawladda isku soo dhiibay bacdaba laga xog batay horta taas oo hadda maanta wasiir noogu yahay biyaad marka al shabaab kan lala dagaalamay aan waa soo dhaweynaya oo diciyaalkan duurka ku jira la laynayo ali dheere iyo ragga kale wasiir biri ku noqonaya marka 2 sano الشباب لو كن لبعتني سديد بان الشباب ذل كان كحورينا وروايد ولا لو أنا ما حسنت هو ما حسنتين لبعدين بعد وما حسنت أشاب شخو ما هربعنا سود ويو وبح ومدة شوكتي وعن هالين والوبح يسود وو سؤال نقرب إنه وطالن تهاي سؤال كلام أفغان كلا هين هذا مجلس إن شاء الله تعالى متشوكت أرتو بحي ويا وبح متشوكت والوحي رانو عنده إن شاء الله تعالى و لما كان أضيع شهر مرت كلو يقلين دونا أيه هندي ضرب كلو شو غي قف كيرها بينه واحد عنده هاي عبد الله يو هل بنكون شيء غيها عبد الله يو سيدي إذا بنان أنو هداي هلاي أو بلايا وحير هذا الكحمسة عبد برا وحير أدون كنا واحد كم جوي صومارة الأحد أنا واحد كم جوي ولا هرتوا حان ليا بموقتها ويلكسو هذا الأصيبي هذا سيره تغي واحد تري أنا قاشع بام بمانتي وحين ليا هاي هذا في سنين سياسي وطن مين عرق maamul ka soo jawaabayo ama soo hambliyeeyo u riyaaqay ama reject soo siiyay meen arag marka wax barbalay ma malaho mida ma aragtay ninkani waa nin sida iska noqday inna kama dhigina asaga iska noqday marka horta ninkan waa mucjiso weey aad iyo aad bay ma aragtay u yahay shakhsi ay rawaan dad inay dulleystaan macnaha waxay ayagu ay dhahan samee umbu sameynaya wuxuu leeyahay waxa qadcan ah inay doorasho dadban oo teendada la aado ay Soomaaliya ka dhacdo leeyahay moqti isagu soo leeyahay laakiin Cabdullaahi iyo hadda waa adigii meesha kala hal laftirkaab meesha uu ka hadlayay laftirkeeda teendada ahayd macnaha afsiyoone xerada dhexdeeda ahayd macnaha meeshaas ahay xaflad iyo programo waaweyn iyo magaranaysaayay hawlo kale hadda hoteelada caasimada ku yaala looga sheekaysan karo oo madaxdu kuma shiri karaan hadday ku shiraana hadda waad ogeydeen fiilada la qaxiyay macnaha hadda degan yahay fiilada way SWL iyo fiilada waa isku meel SWL ba marka badbaad weeyday marka waxaad ogtihiin dadka xitaa ganacsiga lahaa oo shirkadan hadda hormuud maanka dhawta wixii lagu dhigay dhawaad weeydeen baa la tii la laayay dadkeedii shaqaalaha ahaa ganacsigii baxsan u maayo shacabkii baxsan u maayo madaxdii baxsan ay mayso waa caasimada dhexdeeda ilaahay ha naga dulqaado dhibaatada ina haysata waa caasimada dhexdeeda banaanka hadii loo baxana waxa kan la yiraahdo hadda waxa ka jira waa la ogeyay عدالة درادون عركي عركي مرسى أبد مدعين إنتان نولين ما أنا أرق موادن صوماليات أو مكرفون وطا
oo ooyahay yemen arab oo waliba ninka ragga oo soomaaliyeed waxa tii ninka shaqo uu magaranaysay inuu istilaa soomaalida dhex dhaqankeeda macna oday ooyahay oo lixdan jir oo makrafoon ku ooyahay hada waynu aragnay marka waxa lumay social order wixii la oran jiray bulshadu wixii xariirka ay magaranaysay wixii xariirka ay bulshadu u dhaxeeyay iyo wixii magaranaysay isku dubaridnaadka ama isku toosnaanta xagga bulshada ba meesha ka baxay waxay noqotay bulshadii dad habqan abay noqdeen waa caasimada had fiiriya gobolada haba gaarinba gobolada dhulka loo 18 sano ka badan barniman kale iska haystaan baa jirta laakiin caasimadii baa waxa ka jira habqan baa ka jira habqan xun oo halaag ah ka jira each day waxyaabaha ka dhaca caasimada dhexdeeda aqligaagu ma keen karo haday noqoto dhac iyo haday noqoto dil iyo haday noqoto boob hantiyeed iyo haday noqoto cadaalad darro ku dhacdo ummada aqligaagu ma keen karo ayadoo marka taasi ay jirto ayaan wadanka oo dhan doorasho qof iyo cod ka qaban doona doorashada qof iyo codka ahaydna magaranaysay waxaan iri waxaan ka hormarinayaa tii caasimada iyo tii waxaan ka hormarinayaa maamul goboleedyada haya waaye tii caasimada waa la taagan yahay miyad qabata waxay la qabsoomi weydina waa ogna waa corruption ka jira iyo dadka iyo dalka aan looba soo jeedin iyo awooddeedu aad weyday awood baa halkaan dhigtay maanta inaan doorasho qabsano caasimada doorasho ka dhacdo oo tiimkaas qabaligu ay doorasho qabtaan aan qabanno yaan oran qabanayaano anaga sharciyan haddaan ay Puntland waa naga saaray dowladnimada marka anaga isku xuquuqaynay oo damacnaha waxa kan la yiraahdo guriyo noqotsada anada iska badan mooyaane tamaasha anaga waa naga saaray laakiin sideedaba meesha anima ka awood baa dhigtay waa la taagan yahay waqtiga hadda haddana ma wuxuu oran doonaa marka dib aan waxaan sameyn doonaa hal sano kale aan waxaan ugu dari doonaa doorasho qof iyo cod inay ka dhacdo marka la caasimada ayaan haddana hal sano ugu dari doonaa masaa sala dhig doonaa sasala dhig doonaa miyaa taada kala fiiri mid kale tidhaa doorashadii kale oo maamul goboleedyada ayadana ka dhacaysay ayadana waa la taagan yahay shan bilood baa ka hadhay okay shan bilood markii Cabdullaahi biya ka baxay waxa kan la yiraahdo maamul goboleedyada shan bilood ma ka dhici kartaa doorasho qof iyo cooda shan bilood kaliya ka dhici karta shan bilood maxay u baahan tahay horta doorasho qof iyo cooda maamul goboleedyada in la qabto horta ma yaqaanaan nidaamkan qabaligu ma garan karaan waxa maxay u baahan tahay horta ma waxay u qabaan sanduuqdan inoo qaada hebla dhiga islaamaha jooga warqadaha kasoo guro oo halkan ku gura gaari inoo soo saara xamar baan ku tirsanaynaa islaamaha magacyadooda saasay u qabaan doorashada qof iyo codka verification idinka noo imaanishin macnaa dad tirin inaan soo dirtiina la idinka raba bacdama hadda may luqaan ku soo dhigo moogtahay meeshaan ilaa waxa kan yiraahdo waa waxay ugu soo dhacaysaa yacni marka hadda meeshaan fiiriyo doorshaan baa ugu soo dhacaysa doorshaankii wax dilandilaysan jiray taasoo kale ugu soo dhacaya aqli hadduu leeyahay ma dilandilaystayn waxa foosho xun oo wato aqli hadday leeyihiin marka tiimka halkan joogo hata wax kan yahay ayadoo sidaa waayeen oo dadkii wada arkayaan indhaha dadana dadka soo hor istaagaan ama soo hor laqdaaraan ma dhahayn doorasho qof iyo cadan qabanayna ma dhahayn tee waa laakiin waa tiim garanaysay nooc kale u shaqeynayo waxay u baahan tahay wax badan bay u baahan tahay doorasho qof iyo cadan inay deegaanada ka dhacdo maamul goboleedyada inay ka dhacdo horta maba rabaanba horta sideedabana ayagu maba rabaanba nimankan maamul goboleedyada ah iyo dowladan dhexe maxaa isku qoofalay ayaga horta Cabdullaahi su'aasha ayaa ka jawaabi kara miyuusan dalku federaal ahayn dalku waa federaal maamul goboleedyada waxaa sharciya in ayagu doorashadooda qabsadaan waa maxay marka dowladdan la koonisaysa sanduuqyada iyo magaranaysay islaamaha magacyada rabta inay soo gurato maxay ka dhigan tahay waxay ka dhigan tahay boob kale oo la rabo haddana codad kale in lagu boobo weeye laakiin hadda ogow nimankan maamul goboleedyada madaxweynayaasha ka casiiba qorqor iyo magaranaysay lafta gareen iyo magaranaysay axmed madobe ma yeeli doonaan waayo waa ogyihiin ninkan cidda uu u shaxayo inay ayaga yihiin waa ogyihiin marka way iska buuxin doonaan filinka waa filin la isku fahmi doono ninkan su'aal ku weydiiyaa ha waa din kartaa raaliga hadii 2026 la gaaro ka budlaan ahaan mar labaad haddana macnaha ma imaanaysan hadii lacala loo laabto tender hata 2026 ma soo laabanayshin oo macnaha danima xamar ku soo celinayshin oo musharax idin mar labaad hadii Soomaaliya ku heshiisay dhankaas la aado karo walaalne taas horta waa gacan uur ku jira caawa waxa kan la yiraahdo tendada horta maxaa lagu aadayaaba tan sideedaba maxaa lagu aadayaa hadii la heshiyanka wada lagu heshiyo anigu waxaan aaminsanahay maay fiiri waxaan aaminsanahay dalkaanu hadda meel uu ka soo noqon karin buu maraya maxaa lagu aaday ma waxaad rabtaa inaad tiraahdo dastuurkii uu Xasan Sheekh Maxamuud iyo gabadhiisu qoreen baa lagu aadayaa ma waxaad rabtaa inaad tiraahdo dastuurkii hore ayaa lagu noqon doonaa ma waxaad rabtaa inaad tiraahdo mid kale hor lahaa la qoran doonaa sidee lagu aadayaaba hadda su'aasha laftirkeeda u baahan faahfaahin moogta tendada sidee lagu aadayaaba aniga waxaan ku lugu ma aadayay wala tagelaya mesh maya hadii waxaan markii doorasho la aaday waa in la heshiyo hadii lagu heshiyo oo la isfariisto
أنا كو جوابها هي بدل أن محي حمر كسر رادنيسا أيضا كير بحيث أحمد بوران له أنه مصاص عنا حمر بدل أن مدحوينها صوماليا كسر بحدونه كان هذا كله وحنا ملاين قدوميها بمحك هذا قبل كبرادر بالوقو قبل دونا أنا كو جوابي ماشي أنا وين دلني يرى جوكته نادر رجع لي رنتي حقيقة يوحى هذا الصعداء وحيطة ما قال ماذا حدنا هنا إنه قندون تجرو عبد الله سبحانه وتعالى كود هي مدحوينا أساس صعدنا ودني أما أرك هذا أما هادنا تدعون كود بيدنا تدعون تقولون أقع النقطة مقدشة عن كفل ناتو تصل جواب صح جواب صح يبت حاجي فاضم جواب صح جواب صح وايو فيري صح أدي أنت ولا صحتها صوت وحويان هذا حسن شيخ محمود رقمان ولا على أساس الدستور كي وفير عندنا لوتو تشم هاي وير موقت عندنا لوتو تشم هاي سيد ما لحقوا الرحية يوصل عايز موقت عندنا لوتو تشم هاي ذات مينس حتى مقرنا يساعي عد كلا الدستور هذا يوحى سيد دار الشهر وسيد هذا برنان إن دار الشهر طلع له دار الشهر تين لقى واحد بان بيو بان تلقمانه واحد بان بيو بان تولع بحوي بان تعدد كي ترتمي لها waxay u baahan tahay xeer hoosiyasi xeer hoosadiyadii lagu in baarlamaan ka dib xal laga baasmariyo waxba guddi musuqmaasuq ma jiro guddi doorasho ma jiro madal tartamaysa oo waxaan ku kala duwan ma garanayno dad um dagaal ka dhaxay mooyaan dastuur loo noqon doono iyo sharci ilaa wadanku waa federaal weey federaal ku heshiis waa sareeyo sharciiga ani dani waxa sonan hadda ma jiraan marka de su'aashaan hadda walaal hadda waxay noqonaysaa midan waqtigeeda joogay may dani inoo qoysan buu maleeyaa laga rajow leeyahay laakiin admaya أما يفيرد وإنه قوستي ما وقتهاي قوستي ما هدري قبل القبتي ما هم وقتهاي أو مقرن ساي هذا القضاء مدو مالهم كفر يشرتهاي سؤال شاذو وقع واحد وقتهاي إن الثالثين يسند وقت وح كل اللي يراه ذو دني هو مذحوينه أم ضيدوه أم طري بنت لأن لهم مذحوينه وياه واللي هو مدي صومالي إنه وأنا ليش وقتهاي وقت مركا هذاي أنا مدبر ناس أقرأ لقمان وقراء ما عرفت وما مذحوينه هقولتها غيره وحير ليبريشن بايدن هاي هرق بايدن كل عدانا adayna waxa leedahay dan inuu qoostaan u qabay sidii dal inaad adigu qabtay dan madaxweyne wey waxa kan leeyahay qoosashadiisa iyo wuxuu ka qoostay horta meesha yaal meeshan halaag baba yaalay mid kale waxa kan leeyahay maxaa horta adigu xog u haysaa hadda meesha wax marayaan maxaa koogta xagee horta la isla maraya luqmaano meel la isla maraya horta war ma ka haysaa bulaan waxa shaqo qabtay maxaa horta arada ka jira adar axmed soo dhawow insha Allah waxa soo noqon doonaa aniga luqmaane ana horta waan idin salaamayaa mar kale dhammaan timba horta waxa wanaagsan qofka bini'aadankii marka uu hadlayo inuu horta garto waxa la yahay Soomaaliya waxa la yiraahdo waa inuu garan karaa haduu taageeran waayo oo aqaligiisa uu ku miisaamo inuu wuxuu qabiil yahay oo reer hebel iyo reer hebel la kala leeyahay oo maantana reer hebel dee uu awood leeyahay waa nasiib darro ummadda Soomaaliyeed haysata markaa waxaan leeyahay marka bal hadii li hadii li heshiiyo buu imika yiri ninka Luqmaan miyaad ku soo noqonaysaan tandhadi waa su'aal kharriban weeyaan oon meelna u soconin la oran kara xitaa akliyan waa dhaawac qofka gaadhaya amba ka imanaya waa aqli dhaawacan baan oran karnaa waayo sax maaha dalka Soomaaliya waa la wada leeyahay marka hadii dastuur laysla ogol yahay la helo walla imanaya walla galaya dhaadhaba tan dad sheegay hadii la yiraahdo hawada wax ku qaybinno waa lagu qaybinay waa la tagaya waayo Soomaaliya de cid kaliyeed leh ma jirto waana sida ogaato wana nasiib darro su'aalaha noocaaya inaad na weydiiso amba Puntland baad weydiiso dadka de reer Puntland inaad weydiiso waayo waxaad adigu leedahay maaha waxaan kugu haysanaa oo ariguna waxa aad noo diidan tahay waxaad adigu leedahay ma Soomaaliya la yiraahdo waa heshiis bulsho lagu gaaray in Soomaaliya xitaa la yiraahdo magaca loo bixiyo waa waxan ku heshiiyay awowyaashay ayaa aabayaashay ay ku heshiiyeen waa wax lagu dhisay qarannimo Soomaaliya dowlad Soomaaliyeed waa wax lagu heshiiyay sistamka lagu shaqeynaya xitaa ee Soomaalinimada loogu shaqeynayo waxay ku heshiinay oo heshiis bulsho calankeenu inuu buluuga noqdo oo wax dhigta cadde ku taal waa heshiis bulsho ma aha qof inuu keenay 200 oo calan in gaaraysa ayaa la keenay calankaasaa laga doortay markaa waxaa la qaatay astaanta qaranka laba shabeel inay yihiin iyo walaal hayaan astaanta qaranka kolkii intaa la isla gartay ee la isla yiri dalka diintiisuna waa islaam waa heshiis bulsho weyn
inta markii la isla gartay waxa la yiri maxaan isku dhaqayna marka maxaan ku dhaqmayna waxa aan ku dhaqmayna systemka aan isku maamulayna magaci magaca loo bixiyo kuwi marka greedka afra green e iyo 4 the form 4 iyo secondary school ka baxay ba gareenay marka habka dawladda loo dhis idinkoo jaamacada ka soo baxayna qabiilka idin indhatiray oo idin dagatiray oo ma garan kartaa PhD in waxba kuma taalo faa'iido leh faa'iido leedama maxaan isku maamuli karnaa magac wayn loo bixiya waxa la yiri parliamentarian system baan isku xukumaynaa marka sidaa la isla gartay baa constitution loo sameeyey marka intaas waa pillariska dalku ku dhisan yahay wey cid bedeli karta malax baarlamaan aynan ummadda soomaaliyeed duuranina ma bedeli karo dastuurka dalka soomaaliyeed 1825kii culeeyey baa odhan lahaa uu dhammaystiran yahay waxay yidhaahdeen miy dastuurka dalka soomaaliyeed waa qabyo maadaama la tuuray 1860kii waa qabyo maadaama uu qabyo yahayna goormuu dhammaystirayaa marka cod shacbiga soomaaliyeed looga helo ay u codeeyaan shacbiga soomaaliyeed shacbigii soomaaliyeed uu codeyn lahaa ma midaysna mana wada joogo mana wada joogo inaba meel buu ku maqan yahay marka waxaynaan the capital of Somalia halkeen ka dhiganaa Muqdisho way bedeli kartay ummadda Soomaaliyeed Muqdisho waa laga tegi karay 1991 markii dareer la yidhi way Soomaaliyeed intay dareerto magaalo kale degi karay maxay u degi weyd because constitutionally lama bedeli karo the capital of Somalia waa inuu cad Soomaaliyeed ku baxaa waa in dadka Soomaaliyeed u codeeyaan in la bedelo waa in la helaa candidate city iyaduna qaadi kara oo ah musharax inay capital of Somalia noqoto waxaynaan isku haysanin in la bedelay waa qalad weyn it's not our problem problemkeenu waa problem siyaasadeed weyn constitutionka dalkuna sidaas ugu kala baxa waa service iyo politics wixii politicsa waa inuu noqdaa wada ogol waa inuu noqdaa waxaan isku haysan waa siyaasad weyn sideenu nabdi lahayn sideen u shaqayn lahayn sideen wax wada qabsan lahayn sideen isku tixgelin lahayn sideen nabad u keeni lahayn that's a politics is not the service that one marka ka weeyaan ka lagu heshiinayay ee la dhameystiray wixii ka dhiman dastuurka intaan isla ogolnahay maxaa ka maqan baalis ma aha isaga dibkiibigiisa in la bedelo ma adduunyadan maan arag ee president kursi fadhiya oo isagu dastuur faragelinaya oo isagu systemka in la aniga ha la ii qadibo waa conflict of interest dastuurka imika xasan haysto dastuur maaha ummadda Soomaaliyeed lama weydiinin dastuur marka la bedelayo haddii presidential laga dhigayo waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed in consultation lala sameeyo ma lala samayn karaa mi waayo dalku ma midaysna dhul khawaarij baa haysta qaarna way maqan yihiin intaas bay tahay horta inaan la fahmo ma aha in xasan dadku diidan yihiin waxa la diidan yahay afkaarta siyaasadeed ee xasan wado kuwa kala fogeynaysa dadka xasan maxaa systemka lagu maxaa ku eriyinaya xukun in xukumo dhal oo system la qalibo oo system of governor inuu ku wareero isagoo dalka xoreyn karay xoreyn karan la isagoo oo siyaasiyan inta maqan keeni kare la isagoo oo dadkii iyo dalkii nabadayn la maxay u taraysaa marka waxa uu bedelay ayuu governor ayuu xukumayaa marka uu madaxweynaha u noqonayo hoggaaminay marreerkiisu de marka uu noqonayo soomaali oo dhan karo waayada kuwana wareerinaya su-aalaha qaribanna weydiinay wareerkiisa weya marka waa qalad wey waa shay qaldan wey waxbaan wada leenahay dee benyan laga dhiganine lagu miiraysanine wax inaan kala leenahay cadaysto waxa tiraahdaan annagu dhulkaygaanu shaqaysanayna isa simbal waxa tiraa heshiiskii bulshada soomaali ku heshiisay ee lagu dhisay soomaaliya waa institution soomaali buu ka cararay iyo soomaali buu ka no soomaalinimada waan u dhashay nin iga saari karana mana cidna marti ugamey dadku waa wada soomaali laakiin waxbaan ku heshiina wixii aan ku heshiina haddaan dhulka dhigto waxaan sinaada anigu system politigi the political system kii soomaaliya loo yiraahday soomaaliya loo bixin ku midowna waan ka baxnay dhaha it's very clear commitmentnin dhaha kumana jirna dhaha laakiin system kii baan wadnaa sidaan doonnana waan ka yeeraynaa oo adiga waxba kaa talagelin maayo ku joojin maayo ku dhegaysan maayo weliba adigaan qaladka ku bidi maaha sax maaha arrinkaas sax maaha waxaan leeyahay qolada madaxweynaha taageersano amba fila soomaaliya taageersano si sharcigiisa taageersano
يدينكونا رونتا يسكوشيغا إساغانا رونتا وشيغا هذا كان مارانتان سوماليا إنتي إذاكالي ودبونتي لان كان بارتان ودسوماليا لان كان مارانتان ودسي سيخا سوما كان مارانتان ودكان مارانتان داسكا سومال ودجوب لان كان مارانتان نو شيغا واسلا we don't need you ومباني نادا إذن سوسوران مين نمركا إذن حق حق المين وحي أن ييرينا ييرينا ونهين وحصوما لماذا إيا عقل وقوليها وقوانتو وقوشها وضميركو وقوليها نو كان نقول حد الله ونيخي جوابنا أنها نو حسابنا تد أجانب ديها داد قبيل نو لحساب سميسان وشي كروي أنه وحن رأذين إن قبيل كيه ما قبيل كيه ونقمها اللابين نرغمها يستو إذن مرتبو قبنين أبترسين تيضا نقا يسكالي وعدرانيا إنان بعدرانيا وقوبسانيا ويلكروسيل دلايا سدا سياب ترسين تود لكن وحلومي وود الجيركينا سومالي نمضى سومالي علوميسا سومالي ربابلي بعلوميسا ويبربوريسا ويكالتكيسا كان ديدي إنينا يبربورتو إيكالتكتو وكاسوي هذا إذا كافة أنيقا محوي وطريا أنيقا أو قبيليا أو قبيلة هدام وضع هذا where is the benefit benefit كوجر أي شك فإذا كوجر سأي شك فإذا كوجر سأمجبتو way dowlad aad u hadleedo reer hebera iyo mid aan u hadleedo reer hebera Soomaaliyan dhisayna waben ben bay noqono sama ma ku dhisi kirsid qabiil qaran Soomaaliya la ila ku dhisi kirsid adoo qabiilana ima metel kirsid qabiil baba sheegayna saaysan ku aamin inaad madaxweyne noqoto marka askariga xamar jooga duu inaad erkay aniga inaad erkay ma marka tunayla laakiin waxa ku aamini aranka Soomaaliga halkan uu ku shito iyo umad Soomaaliyeed oo la shaqeeyo laakiin isagu kaliya oo aranka halka ku shito afsiin taadale aamini maayo ha ma aaminayo oo sidii toonka digmo ay xamar ka kooban tahay ayaa stationna booliisiyada yahay xigeenadu waayo sidaad ii oran kartaa marka ay aamin kuma aaminayo waay qayb kamay nabadgelyadeeda kuma aamini kara marka لكن هذا رحمة سؤال مكو ويدية ويدية بعد ما هذا نمبر فيسر آتها أنا هذا كله مقالة مقدشة نكسي وجيدة مركا هذا دسك مقالة مقدشة قاربا كم مقالة مركا آن شوني مانو آن تلياش سلقة آن قيب سنو دقموين كآن قيب سنو واحدة بعتها مرة لكن هذا برشود الجوكتو أبداً أي هذا أشير تلينيش لكن بلها مقالة آن شو وذا إيمانو هذا إيمانو Soomaalida kale oo qaybaha kale oo hadda naga maqan hanoo yimaadaan ee talada dhaxal aan digno aan qoro qaybsan wax dhibaato ma leh deeyo su'aal imaad weydiin laakiin kooban baad baxisay laakiin adigu ii sheeg sidaan ku yimaan la xamarin isku yimaan lahayn because waxa diidan fil Soomaali way diidan tahay today inaan imaado isku nimaadno wada hadalno wada tashanno ismaqalno is ixtiraano waxayna wada wadarno waa diidan tahay marka sidee baan ku iman karaa anigu marka ma bay iman karabe because adiga wax la leeyahay filo Soomaali wax ilaahay mi hanu imin ma ku dhageysanayo ma ku aniga tayle muyaana tu kala ma soconaysa ayaa ka soo yeeshay filo Soomaali dad waa kalmada ka soo baxay shalay ugu dambeeyay ninka xamsan la ilaaba ka hadlay oo laha madtaan dad dambeel la tagi maayo wax u diyaarsan maayo Soomaali wada socota maayo aniga ima hayo way Soomaalida qaar ba Itoobiya haysata qaar Kenya haysata qaar Djibouti joogan ma Soomaalinimo ma waxaan raadinayna Republic of Somalia waxaan u raadinayna Republic of Somalia waxaan rabnaa horta jamhuuriyadii Republic of Somalia la lahaa in lagu soo celiyo sideedii oo international stage ka timaado power madama calanka buluuga ay Soomaali oo dhanima higsanaysana waxaan rabnaa iyada u dheedu axdigii dhexdankii Soomaali la axdigii 1953 ay Soomaali gaadhay ee Soomaali ku heshiisay in la fuliyo oo maxay aha cidda ugu hor calan qaadata haday qaybtii Italianka tahay haday qaybtii Ingiriiska tahay haday qaybta Faransiiska tahay marka qaybta Faransiiskuna marka
يلعب وجوه يسوي واحد لف درجة جميشي وسديد يكون تمكين رفرندم لقاعد والله وجوه رئيس كان كذا تجميشي إني رادي سينت كريه وهم حيث ليه رادي وأنا ولا هذا الكرادي سا هذا ولا هذا الكرادي كويدو وأنا كرادي سا دقاره هذا دقاره كويد the final كأقدام بي إني هو كرادي مركا جبوت والفري كو لكن سير كميس سنة سنة من كوقت وهاي سن باكيني أحمد هذاك هو سلية هاي حلك وقدم بيا قذف وقدم بيا أشياء تي إنه نقدن دهنا محايرة شو مالذي مدة إشهر فريشتي والوجول برهستي مركي أنا وحاس سلية سد هذا قذف أشياء وهذا هذا الك والوف فشلني دقاليه أدون تينك شو إنه شرط قال نقنا مركي وحاس سلية قذف وقدم بيا أميرانته وهلق عندك كلام مرشية وأود صح أهلنا وأنا قذف كاش وقدم بيا أنا وحاس سلية حلك وكجرا حاس سلية وهو رعشنا كسر ذيك قرية لغور هذه ما هذا دسك هذا الجري ريبليك أوف سوماليا ما هو أكو إثيوبيا هايستو كينيا هايستو يكفي فرنسيس هايستوي كسومالي هو حكوف في عيني ولا هذا البوك في عيني أفر يصدون صنو أيام سوودن أنا وما ها إن إسكار الله ما كان إذا الله الله 1993 أدي سبب ليسكو يمدي أنا ودبيت بانجوري تيجي بانجوسي وان تيجي وليدي دينا شركة خيبة وحلاشكو كان وورلورس وأنا رودي ذي وأنا كوشان مايو وأنا رودي ذي شركة جبوتة أنا دخل رودي ذي بنكوجرا because أنا كفيشان كي قبيل كوا كحران وحلي يقول غير كي جبوتك غير كي وحبا كمان مغلان رودي محاور دونا غير كي من دولة ده ما يجي إسلامي أنا أنا سومالي با إسلامي سومالي ما لا لنا وأنا رودي ذي إن بقيت مركان تيجي وأنا رودي وحنا ربنا شرع جاي جم حلو بدل الدستور كي دلك سومالي جاي بدل هذا الشيخ محمود ويدية إسألها دي سبب جي isaga iyo niman fara badan baa geeyay oo hebel iyo hebel ee dalka Soomaaliya haddii sababa lagu tuuray dastuurka iyo quruxda badnaa ee Soomaali ku heshiisay waxaana la soo modifiyay garayo dastuurka maanta aan soo haysan dhinacba u soconin waxaana loo keenay waqal ku dalka Soomaaliyeed baa la qaybiyay waxa lagu qaybiyay intoo la isku gudbay London oo international community aan loo yeeray bay Muqdisho waxa aan saxaysay Soomaaliya iyo Soomaaliland in loo wada hadlo waa number 1 waa qaladaad ka igalay soo yeer akle xumada iyo siyaasad xumada iyo tala xumada xamar ka imanay fil Soomaali anu madaxweyne kaliya ma yadeenay everybody suffer is measures qalad buu galay except sad laba nin ma yadeenay allah uu naxariisto oo urta abd qasim ma yadeenay oo idan gada janis lamasi abdullahi yusuf lama yadeenayo oo because he was struggling sidoo xamar uu imanay xamar buu keenay marka dowladnimada ma yadeenay la he succeeded at some point in Okano, the Ulunimadi Somalian Mugdishu, the capital of Somalia. Omanta Kalu Rahaisan Ayu. So a man who comes in Omanta Somalia. Sheikh Sharif Suhaisi, Mokane. Sheikh Sharif Mokane, in the Ulunimada Somalia, Kumil Garka came in Lagasaro. All the other Balidinku is Mamula. But when you go re Kupar is a Korsegana, a lady, semi autonomy, but lady him, while fully. iyo in ka u taliya Soomaaliya qayb balayna si tijaaban ku jirna xasan buu aha waxba ma sameeyin maantana uu ka sii daray wax weyn waxay ahayd in sovereignty dalka Soomaaliyeed gacanta lagu soo celiyo oo naqabteynta uu ka qaaday waa lagu noqon karaa waa temporary baa tijaabay hadaas ku shaqeyn garan weeydo waa laga cilin karaa halka warad ku noqonay diinta laga xafiyay hadaas sideedu u shaqeyn weeydo way transparent noqon weydo iyadoo conditions waa ku xiran waa laga celin karaa waliba lacagtii hore laga saamaxay baa lagu soo dalici karaa waxaas noqda laakiin diyaar ma yuu yahay mi maxa uga wanaag wax kale uga wanaag marka wax de anigu isaga ku fogaan maayo waayo de wixii hadhow dhacay Soomaali kala xisaabtami doonto Soomaalida u taala laakiin waxaan ka hadlaynaa face-ka siyaasadda weyn wuxuu qaldan yahay oo lugaha ka goynayo oo madaxa ka goynayo oo dadka inta beer leeyahay dega beer leeyahay aragti hayeelinina u leeyahay aqli hayeelinina u leeyahay ahadnina u leeyahay xisaabtamina u leeyahay ma yimshi hada kalam kalamkaasi ma soconayo meelna uma dhaqaaqayo marka xasan wuxuu rabaa waxaan ka baqaynaa bilaha soo socda in international community uu yidhaahdaan Soomaaliya waxaan ku celinay chapter 7 ismana maamul kalaana dowlad baan u magacaabnaa maamulay oo amba Faransiis lagu dhiibo amba ingiriiska lagu keeno amba talyaaniga lagu soo xidhiyo in dowlad lagu dhiibo waliba waxaan ka baqaynaa kuwa afrikaanka ee jaarka in mid ku lagu dhiibo marka khatartaas uu dalku ku jira mana arkaysaan marka waxaad rabtaan
إن وح كله وما ولوش النجوم ويلسان وأنك قلنا بدان لكن أنا وحنا أرجنا دينجر كصومالي كوجو أيان أرجنا خاصنا ووحرنا ورنتي دمعي إثيوبيا بدل صومالي كوجو جانا وليد بيرم في إثيوبيا إن بدل صومالي هشوا ما يقول عويد الصومالي بربورسان أو والله سلايو أو لقرض دو أونليس وده بيكون عويد إن بدل صومالي غلط وما أنت أقول عن حيقول عن خطرها حسن أبو ريو قصو صعدة خطرها عصو ترى انت عن وحكاوي ديو أذير أحمد سوري إنا كان لحك لي أذير كعل دورشو قصو عضا إنا الأعضو وأي كرد على عاسو مده وأي كرد على دولود قبلها ديادا وحي أباهان تاي وحاد أتربضا حالكي سنو واكرد ما هذا نمان كان شام برود باو هرتي كوان نوحا او هرتي بشان هدى ان كترنا او هرتي عاسو مدينة انت اسبا بلادو انا يهور تاسي قفصون تمي وحي كور ريي وحي كور ريي انتاني اذو اي أباهان اي دورشو قفي عوضا انا عاسو مدينة كرد على دوقة ايو قلياشا ديغان كلا دورتو waxa kan leeyahaydo maamul goboladeedana sidoo ma muuqdaan gabi ahaanba wixii ka horreeyay horta ma muuqdaanba tan kala waxay tahay dalku waa federaal inay intan nimankan soo istaagaan oo ninka raisul wasaaraha la iska soo hormariyo la dhaho qadcan waxa aad doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn inay ka dhacaan Soomaaliya dalku soo federaal ma federaalka soo in la daadajiyo maamulka awoodaha adeega wuxuu dhan in magaranaysay la daadajiyo oo magaranaysay dawladnimada oo dhan ay kuba dhisan tahay heshiis according to nidaamka federaalka oo laftirkiisu heshiis yahay maxay tahay marka nimankan ku soo taqsiiranayo leh waa inay doorasho qof iyo cod waxaan ahayn aysan dhicin maamul goboleedyadu miyeysan ayagu xaq u lahayn doorashadooda inay qabsadaan waa maxay doorashada laga soo maqoonayo laga soo maqooninayo caasimada ama laga soo maqooninayo labadaan ninu nin waa lagu soo istaagaa ninna waa ninkan hawsha wato waxa Sheikh Maxamed hawshaas sebe ku soo galay maana warsadeeray waxaan soconayn weeyaan ma soconayaan arrinkaasi warsaniga ra'iisul wasaaraha kuma mashquulayo waayo uma muuqdo xitaa korku sare joogo iyo markuu fadhiyo iyo markuu hadlayo intaba uma muuqdo qof leadership leh oo tala guin kara oo wax la weydiin kara oo run ahaantii horta uma markaan ku mashquuli maayeesa لكن waxaan sheegay dastuurkan halku ka imanayo nidaamkan halku ka imanayo iyo waxna halku ka imanayo wa markii ugu horeysay waxa ka muuqda waxyaabo farabadan oo adeerkay Ismaaciil Umar Geel ku taliyay oo una ku shaqeeyay shaqo sharciiga la Soomaaliya la keenay waa constitution-kii dalka Jabuuti weey isagoo waxba laga bedelin waxana macnaheedu ku jiraana waxa